Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada markala asxaabey kanaal keen ogaal cusub. Waxa lagu tiriyaa musaasalka lagu magacaabo Peaky Blinder Smith kamid musaasalada ugu shacbiyada badan. Dadkuna ay jecel yihiin daawashadiisa oo ay aad u daawadaan. Qisadiisuna waxay ku wareegaysaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, iyadoo xilligaas ay kasoo baxeen magaaladaas koox maafiya ahayd oo aad u adag, dhiigicabnaha oo lagu magacaabay Peaky Blinders. Haddii aad daawatay musaasalkaas ee gudihiisa ka buuxaan dhacdooyinka tirada badan ee lagaga sheekeynaya kooxdaas maafiyada ahna, waxa aan shaki lahayn inaad mar weyn isweydiisay inay jireen waqti hore maafiya dhaba oo leh isla sifooyinkan oo kale, khatarna ahaa oo cabsi ku beeray magaaladaas iyo dadkii deganaa oo dhan. Si aan uga jawaabno su'aashaas, waa inaan dib ugu laabano taariikhda dhabtaa ee maafiyadii kasoo baxay magaaladan iyo qisada dhabtaa ee maafiyadii lagu magacaabay Peaky Blinders. Maafiyadan lagu magacdaray filmkaas ee lagu magacaabo Peaky Blinders waxay ahayd mid xaqiiqa oo jirtay. Qisadeeda dhabtaana waxay u laabanaysaa dhammaadkii qarnigii 19aad. Qisada musalsalkana waxay ku saabsan tahay dhacdooyinka dhabta ee kooxdaas maafiyada ee gacanta ku haysay meelo badan oo ka mid ah dalka Ingiriiska qarnigii 19aad dhammaadkiisa, kuwaas oo ahaa maafiya aad u dhib badnaa oo manxayaal ahaa. Bilowgii qarnigii 19aad wuxuu ka cabanayay dalka Ingiriisku balaayo dhaqaale oo aad u adkeyd oo soo wajahday waddanka, waxayna ahaayeen waddooyinkii magaalada qaar ay buux dhaafiyeen faqri iyo baahi. Xilligaasna waxaa ka bilowday oo si weyn uga dhex faafay magaalooyinkii Ingiriiska dilalka iyo dembiyada, wixii bedeli lahaa oo aan jirin awgeed, iyo baahidii dadka oo aad u badatay meel lacag iyo cunto laga helaana ay yar tahay. Dadka intooda badanna waxay ahaayeen qaar ku shaqeeya duruuf aad u adag si ay u helaan lacag yar, iyadoo dadka dabaqadda hoose ku noolaana ay ka cabasho badnaayeen dadka kale oo ay ahaayeen qaar inta ay shaqeeyaan muddo aad u dheer haddana heli jiray lacag iyo cunto aan ku filnayn. Laakiin dadka qaar waxay lahaayeen ra'yi iyo fikir ka duwan inay maraan dhibkaas intii ay sidaas adag u shaqeyn lahaayeen oo xooggooda laga faa'iidaysan lahaana. Waxay ka doorbideen inay wax ka dhacaan oo ay dadka wax ka xadaan, sidaasna ay kaga takhalusaan faqrigooda iyo baahidooda. Waxaana bilowday xilligaas maafiya tiro badan oo ka dhex bilowday magaalooyinkii dalka Ingiriiska. Mid ka mid ah maafiyadaas oo ahayd kuwii ugu caansanaana waxa lagu magacaabay Icelanders, waxaana maamulayay kooxdaas nin lagu magacaabay John Adrian oo si weyn ugu faafiyay cabsida dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Birmingham, ilaa ay gaadhay jariiradii rasmiga ahayd ee magaalada Birmingham inay soo baahiso warka kooxdaas maafiyada, warkooda iyagoo ku kacay howlo dhac iyo cunfi leh. Arrinkaas oo keenay inuu dhiirigeliyo kooxo kale oo maafiya ah oo ay ku soo biiraan howlahan dembiyada. Maamulidda ay maamuleen magaalada kooxdaas maafiyada ahayd ee lagu magacaabay Islaangarisna may sii waarin muddo badan. Muddo kadibna waxaa soo muuqday koox kale oo gabi ahaanba ka gedisan dhammaan kooxii ka jiray halkaas laguna magacaabo Peaky Blinders. Waxaa aasaasay kooxdan Peaky Blinders nin lagu magacaabay Thomas Moglo, isagoo ka aasaasay mid ka mid a xaafadaha magaalada Birmingham. Howlahoodii ugu horreeya ay qabtaanna waxay ahayd inay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalada Birmingham dhammaanteed kadib markay baabeen oo la waayey maafiyadii ka horreysay ee Islaangaris. Muddo kooban kadibna kooxdana waxay u soo qoreen waraaq jaraa'idkii rasmiga ahaa ee magaalada, waraaqdaas oo ay ku soo qoreen shaqooyinkooda iyo waxay yihiin, iyadoo muddo aad u kooban kadibna ay awoodeen inay si degdeg ugu faafiyaan magacoodii dhammaan gudaha dalka Ingiriiska. Waxayna ku caan ahaayeen kooxdan lagu magacaabay Peaky Blinders qaab labiskooda ay kaga duwanaayeen dhammaan kooxaha kale. Si ay uga socmaan kooxaha kalena waxay ahaayeen qaar ku labista koofiyado wareegsan oo leh fuud yar oo soo dheer, qoortana ku xidha xadhko. Waxay xidhan jireen surwaallo ballaadhan oo suufa, koodhadh waaweyn iyo kabo aad u adag oo kalaasika. Waxaa ka mid ahaa xubnihii ugu caansanaa ee kooxdan Harry Fowler, Erla Spires, Stephen McKeeke iyo Thomas Gilbert. Arrinka la yaab kale ee ku jira markaad aragta sawiradoodana wuxuu yahay wajiyadooda u eeg caruurnimada iyo inay yihiin caruur ee caanka ku ahaayeen. Laakiin dhanka kalena kooxdan waxay ku caan ahaayeen tuuganimada iyo dhaca iyo qaababka cunfiga leh ay u samayn jireen dembiyada ay galayaan. Waxaana lagu xidhay Harry Fowler iyo Erlis Baris dembi ah inay xadeen baaskiilado, halka Stephen McKeehekna lagu xidhay markii uu dhacay tukaan lagu tala maryaha. Laakiin sidoo kale waxay ahaayeen kooxdani qaar aad xarfaan ugu ah noocyada kala duwan ee dembiyada, iyagoo ahaa qaar si buuxda u maamula majaalka sharad dhigashada aan sharciga ahayn ee lagu sharatami jiray tartamada fardaha, halka sidoo kalena ay ahaayeen qaar sameeya ilaalinta xaafadaha magaalada
iyagoo ahaa qaar ka faa'iidaystay inta ay ka maqan yihiin ciidanku xaafadaha faqriga iyo xaafadaha aanay ku badnayn ciidanku, una sameeyay ilaalinta ay u baahan yihiin oo ka ilaaliya tuugada iyo wixii la mid ah. Laakiin beddelka middaas waxay ka rabeen inay garab siiyaan marka ay u baahdaan iyagana. Sidoo kalena kooxdan peaky blinders waxay ahaayeen qaar maamula suuqyada madow ee magaalada. Sidoo kale howlaha kale ay qaban jireen waxaa ka mid ahaa la dagaalanka kooxaha kale ee maafiyada ee soo kacaya, waxaana lagu sheegay in maafiyadan ay gacanta ku hayeen magaalada Birmingham muddo ka badnay 20 sano, ilaa ay ka soo muuqdeen markii dambe kooxo kale oo ka waaweyn kana awood badan sida kooxii maafiyada ahaa ee Talyaaniga ahaa iyo maafiyadii kale ee iyagana lagu magacaabayay Birmingham Boys, kuwaasoo awooday inay kala wareegaan kooxdii peaky blinders magaaladii kagana horumaraan dhankii awoodda. Waxayna bilowday intaa kadib kooxdii inay si ayar ayar marba marka kasii dambaysa u sii baabaado, ashkaastii kasoo hadhayna ay ku qasbanaadaan inay u baxsadaan meelo kale oo ka mid a dalka Ingiriiska, halkaasna ay ku dhammaatay shaqooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii kooxdii peaky blinders. Waqtiga ay soo muuqdeen kooxdan peaky blinders waxay ahayd intii u dhaxaysay dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, si ku cagsiya sida ay noogu sawireen musalsalka laga sameeyey oo sheegaya in kooxdan ay soo muuqdeen qarnigii 20aad, gaar ahaan kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Dhab ahaantiina maafiyada xilligaas kadib dagaalkii koowaad ee adduunka ka soo baxday magaaladaas waxay ahayd kooxdii lagu magacaabayay Birmingham Boys ee may ahayn peaky blinders. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo laga faafiyey kooxdan oo ah in magaca peaky blinders uu tilmaamayo sakiimadaha iyo midiyaha qarsoon ee sida filimka laga arkaya ay ku qarinayaan xubnaha kooxdani foodi hore ee koofiyadahooda ay xidhan yihiin, taasoo ay u adeegsanayaan inay ku qaracaan cidda ka soo horjeeda marka ay dagaalamayaan. Laakiin waxay sheegeen qaar badan oo taariikhyahanada in sheekadan ay tahay mid aan si dhaba u jirin oo aanay isticmaali jirin kooxdaasi, sababtoo sakiimada lagu xeerto waqtigaas waxay ahaayeen bilow manay haysan dadka maalqabeenka mooyaane. Arrinka kale isna lagu miraysan yahay ayaa shakhsiyadda jalaysa musalsalkan ee lagu magacaabo Thomas Shelby. Xaqiiqadna waxay tahay shakhsiyaddan Thomas Shelby ee ku jira filimku ama guud ahaanba faamiliga Shelby waa khiyaali oo kama turjumaysa shakhsiyad xaqiiqa oo ka mid ahayd kooxdii peaky blinders. Baaritaano badan oo la sameeyeyna waxaa lagu cadeeyey in sheekada filimkan peaky blinders ay aad uga fog tahay sheekada dhabtaa ee kooxdii peaky blinders, iyadoo sheekada kooxdan filimka lagu jilay ay aad u shabahaysa sheekada koox kale oo maafiya ahayd oo soo muuqatay kadib dagaalkii koowaad ee adduunka oo lagu magacaabayay Birmingham Boys, kuwaasoo iyaguna lahaa awood aad u weyn, cabsi weynna ku beeray dadkii iyo waddankiiba. Qisada peaky blindersna maanta waxay noqotay uun qayb yar oo ka mid a sheekooyinka magaalada Birmingham, iyo sidoo kale sheeka ay ku ciyaaraan siday doonaanna u sheegaan dadka qora bogaagta iyo riwaayaduhu si ayna ugu soo gudbiyaan filim iyo waxayn daawano. Sanadkii 2013 ayuu bilaabay qoraaga lagu magacaabay Stephen Knight inuu ururiyo macluumaadka iyo sheekooyinka maafiyadii soo martay magaalada Birmingham, wuxuuna ka qoray riwaayad uu isugu geeyey sheekooyinkooda isagoo u dhiibay BBC-da si ay uga sameeyaan mid ka mid a musalsalada ugu waaweyn ee ka hadlaya sheekooyinka maafiyada. Laga soo bilaabo sanadkii 2013 ilaa haddana waxay soo saareen 5 season oo guulaystay kana helay adduunka daawashooyin aad u tiro badan. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarato, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.